بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. قد هانبا خيرت كلا دون ادب انا ودا توسك نو غدا وناي ساي ميل كاستا يغو كوسو كوسغتي بو حنا دلنا كولم بر واقيت كنا سو دوادا وركي تي في غا سومالي كيبل او خليغان دكي من دونا استوديو تي في غو كولاي مغالا درغيسا وركنا وحي دلا سوتين دونا انا غو فيصل محمد ادم فيفا قلب وركي غو غو وينت كوسو غدا دونا وحا كميدا رئيس وزراء دلك سومالي حسن علي خير او كورمير ugu kurgalaya xaaladda amniga sidoo kale bilicda ku maray qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo shaaciiran ay suuragal ahayn xilligan in doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka xilligi loo qoonday ay ku qarsoomaan sabab jira awoodooda. Madaxweynaha maamulka gobolka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo daafray arwa ganacsiyeed laga hirgeliyay magaalada Kismaayo. Gudoonka baarlamaanka Soomaaliya oo kala diray guddigii dhaqaalaha ee isla golahaasi warbixin ayaa dadka hayna qodobadaas iyo kuwa kale faahfaahsan ba go'do isoo diyaariya imika hadana ku soo dhawaada qadaradeega bulshada. Salaam African Bank safar aad u dheer oo xambaarsanaa dadaal, hal abuur, horumar iyo heegsi oo ku soo jiray Salaam African Bank taasi oo ku mutaystay abaalmarino heer caalami ah. Macaamiishiisa iyo shaqaalihiisuba waxay maanta u dabaaldegayaan 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii albaabada loo furay bangiga. Dabaaldegaasi ayaa lagu beegay xafladda furitaanka dhismaha cusub ee Salaam Tower oo noqon doona xarunta dhexe ee bangiga wixii hadda ka dambeeya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, magacaygu waa Maxamed Jaamac. Aad baan idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waa ogeysiis barbaalka inaan ka soo gudbiyo ku saabsan macaamiishayadii ama customer-kayagii ee kambaniga One Life. Sida ognahay walaalayaal, kambaniga One Life waxay 8 October sanad October tii la soo dhaafay 8-deedii inuu market ka tago. Dib u dhac baan ku yimid, baan dhacday kambaniyada badankood inuu dib u dhac ku yimaado oo wax cusub maaha. Laakiin waxaan idinku bishaareynaa waxay tahay walaalayaal hantidiini qof baad gashateen waa idii safe waa hanti mataqaana akoomada lacagta digital money ay idinkugu jirto. Waxaan rajaynaynaa mataqaana inaad waxaad ku farxdaan sanadka soo socda marka marketka la furo inaad heli doontaan. Inta ka horeysa waxaa kaloo jira suuqii dealshakeloranger.com oo 8,000 oo business ka badan ka rejisgareysayeen maanta oo lacagihiin aad wax uga gadan karaysaan. Cidii doonaysa inay wax ka gadato oo lacagtooda isticmaasho waa ila soo xiriiri karaan. Waxay markaad doonayaan ayaan ugu gadaynaa qofkii kaloo asaga akoomadiisii iyo mataqaana wax hantida u taala haystana sidoo kale waan ka caawinaynaa siday waxay rabaan uu gadan lahaayeen. Sanadka soo socda ayaan awoodda saaraynaa inuu marketka yimaado 3,500,000 ayaa qayb ka ah kambanigan oo caalamka oo dhan ah. Dadka Soomaalida waxaan filayaa waxaan gaarnaa waa ka yarnaa dhowr kun weeye ilaa 7,000 baan ku qiyaasnaa Soomaalida. Percentage kanagu aad buu yaryahay, percentage ma gaarno, laakiin saas oo ay tahay waa dad badan oo hanti gashtay kambaniga. Ogeysiiska marka dadka walaalaha ee kastamarada kambanigan One Life ayuu ku socdaa. Marka inta ka horeysa walaalay waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan wada shaqeyno wixii information iyo waxyaaba dheeraadka loo baahan yahayna dhammaanteen waa wada joognaa aanu ka wada shaqeyno. Aad baan idin salaamayaa walaalayaal, walaalkii Maxamed Jaamac.